السلام عليكم أفريكا وحا أي هيد ولنا أي تهي أهانا دونتا قارت وقوه دانسان قاردها أدونكا بلسي قميسيقيا أي يمي أو يدا ما أو فقيرين ما أو فقير سين كرين إيداد كيدي أيو قلبك فقري كجليي أو فقير نمو بضي ولنا سيدي أي أسابول يهين أو قعان كلاوحو قسوغيان حتى باقي إنو إيغنو واح ير أو كمي دهي تاريخ دا أفريكا دلال كمانتا وقول لي تأي بلشدي سوغو فقير سنتهي إيا تاريخ ديس أو مدسي ده أسبو فوغانا هين إيا تدبقر نوحكا يرأة مار كمانتا لغو يدهدو أدونك يا أوغو هان تبادن وحقرات كاغو سو ترتميو أو اسكو سو إريينا يا مقاعيو أي كميدي هين جيف بيسوس إيا بيل جيتس لغايا باوايها لردغن يهي إنا يهين شخصيات كاوغو هان تيدا بادن أدونك إيا كالمها سرسرة اسكو إريادا أو داد بادن أيكو هميان سيدا يهيركو داسو غاري لهايين بلسيينان هلمامين إنا يهين أن كوة أغوهن تيليسان تاريخ دين أغوب إي آن يهين كوة أدونك سومري إي أغو تاجر سنة هير كاس أمد رجداس أما أي نراهنو إي إسكور كاس أه نينكي أدونك أغوهن تيدا بدنانا ووحرين يهي سلدان مسلمها أو لأورنشري مانسا موسى أخر نيدي دحاء إسلام كي إي دهابي غاها سومري دل كمالي إي مانتا كو عانكا قميسيغ فرانسيسكو وكو هايو إي دل كاس دحديس سيدي مستعمرد ووالي هايستو وحي ودونبا وكسامييو سيداي مانتا تاريخ يهانو غالو اهي سو قدبين ايان هانتي دي مانسا موسى او هايستي هدي مانتا اي سو غاري لهايد عدد اي حسابة والو واي لها مقيدة اي انتا اي هايد مرك اللو ايغو واحي حتى اقو يهانا دا لقال اي كوة تاريخيات اي ادونك او اقون سنيهين انو هانينكي اقوه دان سنا ادونك او دان دنك استا او لغا ايغابا دنك قلبيغا اي دنك قني عادا iya dhanka hantida ba inkasta oo ay jiraan ilo xogeedyo soo dhiraandhirinaya xog ah in hantidiisa lagu qiyaasi kariyay markaas 400 oo bilyan oo dollar haddana taariikhyahanada iyo dhaqaaleyahanadu waxa ay ganafka ku dhufteen in xataa la isku dayo in la qiyaaso hantida uu haystay Mansa Musa waxa uu ka dhashay qoyska boqortooyada ee ka tirin jiray dalka Somali ee galbeedka Afrika waxana uu dhashay 1218kii miilaadiga walaalkii Mansa Abu Bakar ayaa xilka talada boqortooyada maali hayay ilaa laga soo gaadhiyay 1312kii miilaadiga kadibna sanadkaas ayuu iskaga dhaadhacay xilka boqortooyada si uu waado socdaal uu dhulaal horle oo cusub ku soo dhaafaydayo sida ay badiba taariikhyahanadu soo gudbinayaan ninkaas Mansa Musa ay walaalaha ahaayeen ee Abu Bakar ee boqorka ahaa weligiiba waxa uu xiisayn jiray in badaas dhanka galbeedka ka eegaysa qaaradda Afrika ee Atlantic uu ogaado waxa ka dambeeya markii dambena uu go'aansaday inuu isbiimeeyo oo shul ama shal ay noqoto oo ama uu damciisa u godgalo ama uu soo dhaafaydo badaas waxa ka dambeeya waxana uu ka haystay 2000 oo doomood oo ay saaran yihiin kumanaan rag iyo dumar iyo adoomabalihii badda ayayna goosheen indhihii ayaana loo leeyahay oo jaan iyo cidh meel ay dhigeen war iyo wacaltoona lagama hayo markii uu walaalkii xilkaas iskaga daadagay waxa si toos ah u qabtay Mansa Musa oo noqday boqorkii maali ee waayahaas waxana uu bilaabay hortay inuu dawladda ballaadhiyo isaga oo isku baahinaya baalihii dawladdaasi ay xadka ku lahayd waxana uu qabsaday 24 magaalo oo ay ka mid tahay magaalada Timbuktu oo ahayd caasimadda ilbaxnimada ganacsiga iyo aqoonta ee galbeedka Afrika markaas ugu sidatay waxa uu qabsaday dhul baaxad leh oo dhererkiisu fidsan yahay 3000 oo kilometer oo kasoo bilaabma xeebta badweynta Atlantiga soona gaarsiisan ilaa iyo dalka Niger ee Afrikada galbeed dhaca boqortooyadiisaasina waxa ay qabsatay markaas oo ka arriminaysay qaybo ka mid ah dalka Senegal, dalka Britania, Mali, Burkina Faso, Niger, Gambia, Guinea iyo xeebta Foul Maroodiga ama Cote d'Ivoire isbalaadintaas ay boqortooyada maali baalaha la kala baxday ee u garwadeenka iyo hagaha ka ahaa Mansa Musa waxay sababtay inuu hanto ilo dhaqaale oo baaxad leh oo waa waayahaas wixii uu ganacsiga Afrikaba ku tiirsanaa oo inta ugu badan ahaa milix iyo dahab sida ay taariikhyahanadu isku raacsan yihiin waxa uu Mansa Musa gacanta ku dhigay kala bar dahabkii caalamkaas qadiimka ah yaalay ee markaas dhulka guudkiisa saarnaa ee la adeegsanayay inkasta oo boqortooyada Somali ay aad u weynayd degaan ahaan iyo dhaqaale ahaanba haddana aad looma aqoonin oo aqoon sidaas looma lahayn balse Mansa Musa ayaa go'aansaday inuu aado xajka oo waxa uu ahaa muslim kaamila oo diintiisa si buuxda u haysta oo ku sifaysan diinlownimo waxana uu damcay in aaditaanka xajka uu sii maro saxaraha dhexdiisa oo uu ka tallaabo saxaraha ballaadhan ee Afrika waxana uu hore u soo kaxaystay 60,000 oo qof
oo la soo xajiyay isaga waxa uu sii kaxaystay dhammaan maamulayadii ka agdhowayd madaxtinimadiisa ee wasiirro iyo la taliyayaal iyo nooc kasta oo maamulay aba lahaa taariikhyahanadii qoraayada ahaa hoobladii farshaxanka yaqaanay ganacsatadii waaweyneyd 12,000 oo addoon iyo tiro aan cadad iyo xisaab lahayn oo xoolo adhi u badan ah si ay ugu sii jidmaraan oo jiscin iyo jidmar uga sii dhigtaan iyo sidoo kale awr kumannaan ah oo sahaydoodii ay u saarnayd waxay ahaayeen magaalo dhan oo saxaraha dhex guureysa magaalo dhan oo ka socota boqortooyo sida maali u weyn oo marka madaxda iyo ganacsatada laga yimaado xataa addoomaheedu ay xidhan yihiin agab dahab ka samaysan awrta rarana ay ku jiraan ugu yaraan 100 awr oo dahab saafi khaalisa oo barx tirin sida taariikhduna ay tahay xilli 700 oo sano ka hor ahi runtii waa arrin lala yaabo isaga oo xaalkaas isaga iyo bahdiisaas uu watay maansa muuse ay ku sugan yihiin ayay soo gaadheen magaalada qaahira ee caasimadda masar markii uu soo gaadhay magaaladaas qaahira oo uu joogay muddo 3 bilood ah waxa uu dahabka u bixinayay saxadka bax ah oo dadka uu ugu deeqayay oo u qaybinayay dahabkuna waxa uu ahaa markaas waxa ugu weyn ee qof waliba hanashadiisa uu ku hamiyo aaggaas iminka loo yaqaano bariga dhexe oo dhanba taariikhyahan muslim ahaa oo 12 sano kadib booqday qaahirana isaga oo ka waramaya waxa uu yidhi markaas aan u tagay weli reer qaahira boqorkaas way ka sii sheekeynayeen si weynna way u hadalhayeen balse deeqsinimadiisaas iyo deeqdaas uu bixinayay waxa ay galaafatay qiimihii qaaliga ahaa ee aadka u sarreeyey ee dahabka oo hoos u dhac weyn ay u horseeday waxaana qiyaas dhowaan la sameeyey lagu xusaa in qiimaha dahabka ee dalkaas masar iyo magaaladaas qaahiro uu waagaas hoos u riday maansa muusa dahabkaas uu ku deeqayay xaddi u dhigma 1.5 bilyan oo dollar markaas uu xajka ka soo laabtay ee uu socdaalkii 2aad ku soo maray qaahirana waxa uu arkay inuu dhaqaalihii dalka waxyeeleeyey waxaana uu damcay inuu dahabka xaddigiisii ka yareeyo oo ganacsatada masar ka amaahdo si uu qiimihiisii ugu noqdo balse taariikhyahanadii maaliyiinta ahaa ee la socday iyo xataa kuwa haddadan dhaqan midkoodna kuma ammaano maansa muusa qodobkaas oo waxa ay u arkayeen in ilihii dhaqaale ee dalkaas uu dano dibadda ah iyo deeqsinimo dhankiisa wax aanay boqortooyadaas dani ugu jirin ugu horay oo ku bixiyey inkasta oo aynu odhan karno dahabkaasi israafa ayuu bixiyey maansa muusa haddana waxa uu adduunka baray oo ku qoray magaca boqortooyadiisa maali iyo magaciisa maansa muusa waxaana khariidad la sameeyey 1307-kii lagu soo xardhay boqor afrikaan ah oo ku fadhiya carshi ama kursi dahab ah oo gacanta ku haysta ul dahaba dhowr walbana uu dahab ka xigo sidaas ayaana lagu bartay ilbaxnimadaas maali maamuska magaalada Timbuktu iyo magaca boqorkaas maansa muusa waxa la gaadhay heer ay Timbuktu ka mid noqoto magaalooyinkii loo soo dalxiis tagayay adduunka ee ugu horreysay oo ay dadku u yimin jireen bal si ay u soo arkaan magaaladaas wareerka ah ee dahabku ceegaago ee marka magaceeda laga waramo lala ashqaraarayo markii uu kasoo laabtay xajka waxa uu hore u soo kaxaystay maansa muusa in badan oo ka mid a aqoonyahanadii culimadii iyo farsamayaqaanadii uu kula kulmay xajka oo xataa ay ku jiraan qaar ehlubayd ahi waxaana uu wax u siiyey 3 toon oo u qalanta waxaana uu bilaabay inuu ka dhigo dalkiisaas xarunta cilmiga ee galbeedka afrika looga soo doolo balse ilaa hadda taariikhdiisa meel ka baxsan galbeedka afrika aad loogama yaqaano ninka magacaas iyo maamuuskaas lehi waxa uu ku dhintay 7 sano jir waxaana ka dhacday xilka wiilkiisii si wiilkiisaasi ma uu noqon sidii aabihiin dhargarad boqortooyadiina way kala furfurantay aakhirkiina inteedii u dambaysay waxaana xashka saaray gumaystayaashii reer yurub haddaba duulaankii gumaysay ee uu faransiisku ku soo qaaday maali ilaa iminkana uu gacanta ugula jiraa waa si uu bal uga helo dalkaas wax dahabkii maansa muuse ah oo meel uun ku liqaansan ama dhulka ku aasan baadhitaan uu arrinkaas ugu jiro daraaddeed ayuu ilaa hadda faraha ugala bixila yahay dalkaas oo uu u joogaa arrinkiisa iyo maamulkiisana uu far ugu walaaqayaa taariikhyahanaduna waxa ay isku raaceen haddii ay gumaystayaashii reer yurub xoogaa ka soo yaro horumari lahaayeen imaanshiyahoodii oo ay soo aadi lahaayeen dhanka boqortooyadaas maansa muuse intii uu noolaa waxa hubaal ah arrimuhu in ay isbedeli lahaayeen oo halka maanta afrika la gumaystay ay afrika yurub gumaysan lahayd oo gobolkaas yar ee yurub ee qaaradda isku sheega gebigiisaba uu maansa muusa gacanta ku dhigi lahaa afrika waxay leedahay taariikhda sifaca weyn ee boqorkeeda keli ahi uu haystay dahabkii markaas adduunka yaallay kala badh ilaa haddana loo aqoonsan yahay nin ka hantiilaysan inaanu adduunka soo marin haddana maanta waa qaaraddaas ay dhalinteedii badaha ku maranayaan si ay nolol uga doontaan yurub iyo kuwii shalay bakhtiyeeyey cilladduna waa in garaadka laga gumaystay oo laga dhaadhiciyey ilaa aad yurub timaadaan riyo idin rumoobi mayso dad jirana noqon maysaan wasalaamu calaykum